بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن كسور دواد الهدى سكندري سكول ما دادني بيالتشيغا فسالة كوبات روح نكون شرنا يشاب سيركين الشناد هيومن مشين ما انتو وحي نقاضنا انا ليسن كيلي حاد عشر كودي ما يحن كسو قاضنا ايك سكريشن كا قشن سار كا يميلها وكردعو يهببك وودعو ان بارت تو بين قادنا ما انت قيبت لغات وين قادنا دونو ان اورجن كوغوين اي قش سارو كدح اي قاب كوغو دحو ان سيدو كلو حين قادن دونا قيب سدو كو قادن دونا بريثينكي اما نفس الشدي وكلمه 10 اي 10 كن ما انت كوبنا دونا ان 10 كن كودو حو كال دونا فاكشنيس اوف كيدنيز شقوين كاي قبتان كليو كليوه شتدح شقوه ووين أي قبتان مركا لقاها ليك سكريشنكا سدح تاشقيه ووين شقده كودو حويان إن مركا حيدة ديكا إيه سيدا وحيابيه شركة كيمي ديكا وسخيسنا يلا دوني إلا صيفي يلا دوني فلتريشن كالوغو سميو مركا وصوغو لا مركا كواد باين لا فلتر كرايا ديكا تيتنا وحيلا دوني لغا ريبا يلا شان ديكا قيبت الله يغانو غلومبرولسكا سوسكا أما نيفرونكا قيبتها وقوه رئيسة يكسر رئيسة بومانيس كابسيولك قيبتها إن محو هاي فلتريشن كو كردعو ديتنا إن وحي خشينا هاي لدوني ريق لغا سارها الكالك غريب دون ريقي والنظيفة تيب لو سوء ليو قيبتها سوحي نغانس وقيبتها كوبات وشحان ديتنا نغانس ديتنا تومبوين كاين سوش شاقني رينيل تيبيلسكي ان هرو سوش شاقني proximal convolutor tube key loop available key distal convolutor tube key queen 10 key qaybta ugu dambeysa warkii ugu dambeeyay 10 ka horeen ku soo dhiganay in tuboyinkaas u dhaadhacaya wixii loo yaqaan filtrate key filtrate bal raadaw xal shan dhigi marka filtrate kaasi in shaqadiisa halka ku meedha maarin wuxuu doonayaa in dib looga sii shaqeeyo dadna wixii la filter gareeyay wali in maxay ee manficiye wixii ku jiray kama wada dhamaanin oo mar waxyaabo qaar kood laga sii reebiyo waxyaabo laga sii reebiyo marka tuunbooyinka loo dhaadhiciyo reabsorption baa lagu sameynayaa oo shaqada labaadna waxay ka dhacaysaa tube tuunbooyinka dhexdooda reabsorption baa lagu sameynayaa oo mineraliski biyihii xabi saydka ee raacay filtriska ayaa dib looga soo nuugaya in qaybta saddexaad shaqada saddexaad qabriyana waxa weeyaan tuunbooyinka xagga ugu dambeeya in capillaryska ama xididada ku hareereysan ay xayaba wasakhda ku jira qaar ka halka secretion ku sameeyaan ku sii daayaan halka ay ka mar lahayn glomeruluska in toos tuunbooyinka dhexdooda secretion lagu sameeyo marka aan sawirkan yara eegno saddex shaqo oo weyn qabana sabato waa glomerular filtration glomerulusku waa ka ama waxa la yiraahdo glomerular capsule halkaas xididka dhiigga soo gelaya marka capillaryskaas ee ka yimi maxay arteriyada ee sida dhiigga halkaan soo galay ee lagu shaandheeyo marka halka lagu shaandheeyo een marka capillary go ka soo galay xagaas oo ka falaadi salkaas ka soo galay marka halkan lagu shandhiyo halkan uu marayaa waxa loo gudbinayaa een proximal convolutor tube marka halkan marayo tubular absorption ma dhacayo shaqada labaad waxa halkan ku jiray mineraliski iyo water key waxyaabihii soo raacay ayaa dib looga nuugaya oo ka laga saaraya marka absorption ba dhacaya sumarkii soo galay ku qoran absorption shaqada soo shaqala tubular absorption ma leedahay haddaba capillary gas noqday halka ku noqday ayaa marka halka marayo tuunbooyinka u dhinac marayo ayuu sameynayaa secretion marka waxyaabo kale oo khashina oo la doonayo halkan in lagu reebo oo dhiigga dib u raacay ay halka lagu soo deynayaa distal convolutor tube lagu soo deynayaa marka waxyaabahaana waa la saarayaa marka saddex shaqo qabanaya waa maxay kaliya ay qabanayso marka la sameynayo urinta ama glomerular filtration ku dhacayo waa in la shaandheeyo filtrate-ka halkan maro marka halka filtrate-ku meelahan marayo inti bloga soo nuugo waxyaabaha raacay biyihii iyo mineral sodium iyo chloride electrolyte raacay halka markuu tuunbooyinku ay marayaan qashinka halka marayaan dhiiggi dib u noqday ee capillary-ga raacay ka pretubular capillary capillary-das in tuunbooyinka ka sareeya in dib secretion ugu soo sameeyo tuunbada xididada wixii la soo saaro marka collecting duct-ka waxa uu kii soo ururinayaa waxyaabaha qashinka dadna renal pelvis ama qaybti hoose ee collecting-ka wax ururinaysa kaliya ayaa lagu soo deynayaa dadna waxa la sameynayaa excretion waa laga saaray shirka marka saddex shaqo waaweyn ayuu qabanayaa ay kala duwanaysa marka dheera ruuxa jira three main functions saddex shaqo waaweyn oo kubinaysa kuliyo qabtaan ujaar kuwaas oo kale ultra filtration
iyo selective reabsorption iyo secretion. Waa saddex cilmi kaan sheegnay. Ultra filtration is a process of habka bayoolojiga kaasoo the blood that it is filtered out low shandayn of the blood dhiigga laga shandaynaya by the glomerulus. Glomerulus ka shandaynaya ama nefronka qaybta yar ugu horeysa ee filtration ku ka dhacaya. Qaybta labaad selective reabsorption iyo waxna soo nuugo. Marka filtration ku dhaco, filtrateki wixii dhaafay shandada ayaa dib wax looga soo nuugaya. It's a process of habka of absorbing back dib looga soo nuugaya the substance walxii needed by the body jirku u baahan yahay. Marka walxii jirku u baahnaa ee biyihii iyo sodiumta ee dhiigga ee muxuu ahaaye filtrateka ama shandada dhaafay ayaa dib loo soo nuugaya. Marka jirka u baahan lama doonayo dibadda loo saaray kaadi raacaan. Shaqada saddexaad waxa weeyaan in capillariska ku hareeraysanaa tuumbooyinku qashinka ay siinayaan ay ku sii daayaan tuumbooyinka dib jirka dibadda looga saaro. Tubular secretion baa la dhahaa kan, waa soo deyntii lagu soo deynayay tuumbooyinka. It's a transfer waa gudbinta of materials from pre-tubular capillaries iyadoo ka imanaysa capillariska tuumbooyinka ka sarreeya to waxayna tagaysaa renal tubular lumen qaybta daloolka ee godka ee tuumbooyinka kelidu ay leedahay. It's the opposite marka process of reabsorption kan wuxuu opposite ku yahay reabsorptionka. Reabsorptionka sare aynu sheegnay iyo secretion kulid bay isku yihiin. Balaaga say leedu isku yihiin sawirka eeg. Reabsorption waa maxay waxbaa ka baxaya tuumbadii, secretion kuna waa waxbaa soo gelaya. Marka opposite bay labadani isku yihiin. Sawirka ayaana si fiican kugu muujinay. Marka saddexda shaqada ugu waaweyn ee kelidu qabanaysa waa maxay? Ultra filtration in la shandeeyo dhiiggi waxyaabi qashinka laga reebo. Selective reabsorption waxyaabahaas la filter gareeyey la shandeeyey in wixii raacay ee walxa ah ee loo baahan yahay dib looga soo nuugo, iyo secretionkaas oo ah in tuumbooyinka toos ay capillarisku ugu sii daayaan qashinka oo qaybta dambe ay kaga sii daayaan. Marka halkaa waxaa noogu dhammaaday qaybtii excretionka. Waa shaqada ugu dambeysay, casharka ugu dambeyn dhigana waxaa functions of kidneys iyo kaadidaas say u samaysanto dadna kaadidii jirka dib dibadda looga saarayo. Halka ardayda waxaan ku eegnaa breathingki ama respiratory systemki. Breathingki ama respiratory systemki ayaan xaggan ku eegi doonaa. Breathing sida caadiga ama neefsashadu waa in qofku uu neefsado, hawo qaato, hawona soo saaro. Hawo qaadanaya hawona wuu soo saaraya, kaasaa la breathing ama respiratory system. Marka hawo qaadashadii hawo soo saarida laba hawo isweydaaranaya. Labada hawo, hawada la qaadanaya waxa la yiraahdaa oxygen, hawada la soo saaraya waxa la yiraahdaa carbon dioxide. Carbon dioxide waxaa la socda water vapor oo biyo la socda ama uumi baa la socda. Haddii aad markaad neefsanayso gacantaada u dhigto afkaaga oo aad ku neefsato, waxaad dareemaysaa qiyaan. Qiyaan baad dareemaysaa. Marka qiyaankaasaa sheegaya water vapor. Marka waste intake waa qaadashada la qaadanayo of oxygen and eliminating iyo soo saaritaanka la soo saaro of carbon dioxide and water vapor. Breathing sidoo kale waxaad ku qeexi karnaa inuu yahay process waa habka bawijkaas oxygen in air oxygen ta ku jirta hawada is taken to the body jirka loo qaadanayo oo inhale baa la yiraahdaa. Marka hawo qaadasho waxay noqonaysaa inhale, inhale and taken out iyo in loo saaro dabada carbon dioxide, carbon dioxide dabada loo saaro and water iyo biya from the body jirka ka imanaya kaana waxa la exhale. Marka labada erey isbarba dhigana waa labadan, waa inhalation iyo exhalation. Inhalation waa maxay? Waa intake of oxygen. Exhalation waa maxay? Waa eliminating ama disposing of carbon dioxide. Qaadashada la qaadanayo oxygen ama hawo qaadashada waxa la inhalation, hawo saaridana waxa la yiraahdaa exhalation. Marka labada erayban noun ka dhignay inhale iyo exhale. Inhale hawo qaadasho, exhale hawo soo saarid. Halkan waxaan ku eegi doonaa arday air passage waa hawadu marinka ay marto. Marinka ay hawadu marto wuxuu ka kooban yahay toddobadan qaybood ayuu ka kooban yahay. Meesha ugu horeysa ee jirka hawada kusoo gasho waa sanka ama waxa loo yaqaan nasal cavity-ga, waa moqorka sanka. Moqorka sanka ayaa la yiraahdaa nasal cavity. Sawirka saad ku arkaysa waa ka halkaas ayaa marka ugu horeysa hawadu kasoo gashaa jirka. Sanka oo kale tusaale ahaan haddii cilad ku timaada ama uu xirmo, meesha labaad ama optionka labaad haysta waxa weeye inay afka kasoo gasho hawadu. Marka afka sanka halkaas isaga furiyin, halkaas isaga xidhmaan. Meesha isaga xidhmaana waxa la yiraahdaa pharynx ama throat, bale throat, pharynx, throat. Marka sanka laga hadlayo iyo throatka la isku xidhay, halkaa isaga yimaada waxa la yaqaana nasopharynx. Marka afka iyo doonaya pharynx halkaa isaga yimaada, halkaa la doonaya la sheegana waxa la yaqaana oropharynx. Marka pharynxku labadaba uu soo gala. Marka laakiin meesha muhiimka inagu aan xusayno marka laga hadlayo air passage, hawaduna si fiican socoto, waa nasal cavity-ga, waa nooska sanka ugu horeeya. Ta labaad ee ku xiga waa pharynx, waa cunaha. Pharynx waxa ku sii xiga waxa la yaqaana larynx-ka.
laarna kasku xalayaana voice box waa cod sameeyaha ama vocal coirka halka codku uu ka soo baxo waa kaa ku xiga. Marka halkaasi waa halka xidha ama kala xidha marka la joogo hawo qaadashada iyo cunto qaadashada. Marka maadaama cunto qaadashadu ay dambeyso hawo qaadashadu soo horeyso, laarnaga isku wuxuu leeyahay maalmihii aan dhigin in esophagus-ka aan kusoo aragnay wuxuu leeyahay epiglottis, epiglottis-kaas waxa xidha marka hawo mareenka marka qofku cunto cunayo hawo mareenka waa la xidha, epiglottis-kaana xidha. Marka laarnagaska marka laga tago ka saddexaad oo kaasa waxa ku sii xiga waa trachea ama windpipe-ki waa kii hawadu maraysay hawo mareenka toos hawadu maraysay. Intaa hore hawada iyo cuntadu way wadaagaan, laakiin trachea waa halka ay cuntadu marayso, waxaan jeedaa hawadu marayso, windpipe baa loo yaqaanaa. Trachea markuu kaa yahay ee la sii socda waxaa loo gudbaa waxa loo yaqaana bronchi. Bronchi-gu trachea laba u qaybsama, labadaba u qaybsama waxa loo yaqaana midki bronchus baa la dhahdaa, labada markaas ku daray jamacna waxa loo yaqaana bronchi. Marka waa labada laamood ee labada sanbab kala geliya, labada laamood ee labada sanbab kala geliya ayaa la dhahdaa bronchi. Bronchi-gaasi markuu gudaha galo wuu qaybsamaa, laamo yaryar oo fara badan buu sameeyaa oo laamaha yaryar faraha badan waxa loo yaqaana bronchioles. Bronchioles bronchioles-kaasi xagga hore ama afka yar hore waxay ku leeyihiin kiishawadiyo yaro halka inta la jaray halkaa loo saaray la weyneeyey kiishawadiyo yaro loo yaqaano alveolus, xabada alveolus baa la dhahdaa markay badan yihiin jamacana waxa loo yaqaana alveoli. Kiishawadiyo yaryar air sacs baa la dhahdaa waaba halka exchange ama iswadaarka hawooyinku ka dhaco. Waxaan kusoo sheegnay breathing-ku inuu yahay qaadashada la qaadanayo hawada oxygen lana soo saaray carbon dioxide, exchange-ku halkan uu ka dhacaa alveolaha ayuu ka dhacaa exchange. Marka exchange-ski qaabku u dhacana sawirada dambe ayaynu ka arki doonaa, laakiin waxaan isla garanay air passage-ku inuu ku kooban yahay nasal cavity-ga iyo pharynx-ka oo kaas ah, larynx-ka oo kaas ah, trachea oo kaas ah, bronchi-ga oo laamahaas sambabka galaya, markana kaliya bronchus la odhanaya jamacana bronchi bronchioles. Kaas markuu sii qaybsamo oo sambabku galo ku faafo ayaa la dhahaa alveoli-guna halka exchange-ku uu ka dhaco. Marka ardayda kuwan si ay isugu xigaan ayaad u qaybisaa una xifdiyaysaa una fahmaysa air passage-ka. Sawirkeenin waxuu ka hadlayaa hawada gases exchange-ka ka dhacaya, kan waa alveolihi. Alveolihi markuu kaa yahay waxaa ku hareeraysan blood capillaries, blood capillaries. Marka gas exchange between alveoli and capillaries, iswadaarka hawada ee u dhexeeya capillary-ga iyo alveola. Marka dad fiirso halka dhiig halkan marayna waa casaan, halkan marayna waa blue. Midna waxa leeyahay waxa ku qani ah oo ku badan oksijiinta, midna waxa ku badan carbon dioxide. Hawadiina halkan ay joogtaa wataa oksijiinta halka taagan carbon dioxide, marka air wataa, air wataa. Marka fahmi kartaa tii blue geedo halka saa jirki alveoloi ka baxdo sambooda ka baxdo dabadu baxaysa, taa casaanka oksijiintuna way soo gelaysaa. Wayahay marka sawirka si fiican isula fahanno. Marka labada haween doonaya inaan kala sheegno balu fiirso ee kor halkaan sharaxna sawirka laftiis ka sare halka calaamada warka samadow waa capillary waxiidkii dhiigga sida alveolar membrane kuna waa ka yar weeyana dhuuban. Way respiratory membrane halka hadaba exchange ku ka dhacaya waa gidaarka uu leeyahay alveolo iyo gidaarka capillary uu leeyahay, labadaas ayaa exchange ama isudar ku dhacaya. Marka gaasiska baa lagu can dissolve waxay ku milmi karaan and diffuse kana muusi kana between inta udhaxaysa the lungs sababka and the circulatory system iyo habdhiska. Marka dhiig wareegina waa kan, hawadiina oo sababkiina waa kan. Marka sababadiina haway sidaan kana dhiig buu sidaan marka labadooda. Marka hawada halkan ka imaneysa sababka alveolaha ku jirta, midna dhiigga gelaysa midna dhiigga kasoo baxaysa. Balu fiirso halka waxaa ku qoran oxygen wataa, taa casaanka way dabada ka timi. Waxa la oxygen diffuses intral blastery, oxygen waxay gashaa oo ku diffuse karooda RBC-ga, red blood cells waa kuwa halkan maray, RBC-ga ayay ku diffuse karooda, wataa diffusion sameynaysa. Halkana carbon dioxide wada arkaysa dhiiggu kasoo baxaya sambab ku soo geliya. Marka anagana waa intake of oxygen, qaadashada oxygen-ta la qaadanayo aan eliminating iyo la saara carbon dioxide ayaa bala respiratory, ayaa la respiration ama la breathing. Marka carbon dioxide ku darkaysa diffuses into alveolus, isaguna diffusion buu sameynayaa alveoluhu u diffuse karoobaya, deedna wuxuu baxay alveola, alveoluhuna sababkii weeyaan deedna dabada ayaa loo saarayaa. Marka ardayda halkan waxaan ka fahnay in oxygen-ti la qaadanayo dhiigga la geynayo, carbon dioxide-kina dhiigga laga soo saarayo. Marka sawirka halkan inoo yaala waaba alveolihi, alveolihi iyo capillary-ga isku hareereysan oo halka ka dhacayo gases exchange. Marka loo diro gases exchange halka ku ka dhaca gases exchange-ku wuxuu ka dhacaa alveolaha laftiisa,
ايوه كدعا مركا هو كلابس ايو نقنية مركا سيفي عمي يسولف هنا في ليا احنا بركا عليد كا عاسي باوكسينتي كا بلوكنا كاربون دايكس اوكسينتي بيسوغ شي سنببكي تدا ديجي وكدبتي كاربون دايكس يكو ديجي كصابحي سنببكو يمي تدا دبدا ايو بحي ارتي 10 كان ما انتلقى سوينو بوتشوتشي شوكيا قيبتها اير باسج كاما اورجنس كاس كقيب قاطة إن محاي نفس الشدة يصور كان شرحني إيجاسيس إكسشينج قاب ودعو أما البيو لها سدعي هوي سدار كوغدعو أيو نوغو تشوغي عشر كعشر كوحين تقول كل منوح عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.